qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool xaafadda Janar Daawud ee Muqdisho ayaa kulan sagootina u sameeyay ciyaartoygii hore ee kooxda Gaasko Cali Ibraahim Cumar iyadoo kulankaas sidoo kale uu goobjoog ahaa ciyaartoygii hore uu ka mid ahaa Saciid Keysaney iyadoo ciyaartan ay ahayd mid xiiso gooniha leh ayaa ku soo dhamaatay jawi qurux badan iyadoo ciyaarta kadib ay hadal kooban goobta ka jeediyeen qaar ka mid ah qabaqaabiyaasha iyo ciyaartoyda oo sidoo kale uu ka mid yahay Cumar Salaad waxaana markaasi hadalkoodu uu ahaa inay ku faraxsan yihiin in kulan sagootin ay u sameeyaan ciyaartooyga saaxiibkoodna ah sidoo kale Cali Ibraahim Cumar bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Carab Suudi awlan waxa ma iskale Allahi halkan noo kulmiyay marka labaad waxaan u mahad celin Astaan TV oo markasto aan u baahno nasaacido intaas ka bacdi waxaan meesha maanta sugan mid teamka Janar Daawud ragii hore iyo ragii dambe inaan sagootino saaxiibkeena Cali Yare oo ah nin aad iyo aad u qiimo badan waxaan rajeeyaa meesha uu tago inuu si ka fiican ku joogo asoo caafimaad qaban oo dib noogu soo laabto assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim waxa maanta sharaf weyn noo ah inaan sagootino saaxiibkeena qaaliga ah Cali Yare oo garoonka macnaha ku soo kordhiyay xamaasad gooni ah oo hore u jiri jirin haddana safar ayuu naga aaday waana mahadsan yahay waqtiga nala qaatay iyo galabta barnaamijkan oo noo diyaariyay oo Astaan TV ay wado astaanna way ku mahadsan tahay sida wanaagsan markasta oo dhiirigelisa sportiga marka waxaan leenahay walaalkan Cali safar salaama assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh halkan waxaan ugu mahad celinaynaa bahda sportiga Janar Daawud oo ciyaar sagootin oo qaban oo soo sameeyay walaalkan Cali Ibraahim Cudxow oo u socdo wadabadan dibadda insha Allah taala Ilaahay ha sabageeyo anagana waxaan leenahay insha Allah taala wixii sagootina inaan u sameeyno walaalkeen aan jecelnahay ninka aad noogu muhiim ah naga tagay marka waxaan ku soo dhaweynaynaa inaan jecelnahay ayaan u sagootinayna insha Allah taala waxaan ku soo gabagabeynaa assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh bismillaah salaatu wassalaam ala rasuulillah ila awalan ilaahay ma hadle isugu keenay halkan waxaan halkan galabta isugu imaanay inaan sagootino walaalkeen Cali Yare Ibraahim oo u socdo wadanka Turkiga waa saaxiib nagu qaaliya waa saaxiib aad iyo aad muhiim noogu ah haddaana qaasada xaafadda Janar Daawud aan nahay waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyartii ka soo shaqeysay isu imaatinkan muhiimka oo qiimaha badan oo sagootinta ku saabsan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin iyo taageerayaasha ka soo qayb galay waa mahadsan yihiin kulligood waxaan si gaar u mahad celinayaa Astaan TV oo nagala soo qayb gashay sagootintan quruxda badan aad iyo aad u mahadsantihiin iyo juhdiga aad soo galiseen waqtiga aad soo galiseen waan kaga mahad celinaynaa haddaan nahay dhalinyarada Janar Daawud anigoo ku hadlaya magaca gudoomiyaha naadiga Janar Daawud ee magaalada Muqdisho waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ka soo qaybgalayaashii xafladan sagootinta ah mar labaad mar saddexaad waa mahadsan yihiin waxa soo qabqabay xafladan oo ugu horeeyo Abdullaahi Maxamed Xasan Abdullaahi Eelay Saciid Keysaney waa mahadsan yahay Carab Suudi waa mahadsan yahay Maxamed Cumar waa mahadsan yahay dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay waa mahadsan yihiin sagootintan waxaan Ilaahay ka rajeynayaa Cali Yare in Ilaahay sama ku geeyo samana ku soo celiyo insha Allah howlaha uu taganay Ilaahay u fuudo insha Allah wabillahi tawfiiq salaamu calaykum warahmatullahi rahmaanir rahiim waxa mahad u sunaatay Ilaahay weyn oo muuntay marka labaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga Astaan ee markastaba markii aan dad sagootinayni iyo markaan dad soo dhaweynayna nagala qaato noo imaado midda saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciyaartoyda reer Janar Daawud dhalinyarada hore iyo dhalinyarada cusub sida sharafta la ii soo dhaweeyeen ee haddana ii sagootiyeen way ku mahadsan yihiin dhammaan asxaabta especially waxaan mahad gaar u celinayaa Abdullaahi Maxamed Xasan oo ah ninka kaliya ee meesha dhalinyaradii hore dhalinyarada cusub isku haya ee garoonka meel kasta kubadda cagta gacanta ku haya waa mahadsantihiin dhammaan sida ii sagootiseen insha Allah mani ilaabi doono insha Allah assalaamu calaykum